kulankan oo looga hadlayay isku xirka ka hortaga askareynta iyo ka tashiga qabyo qoraalka qorshaha qaran ee caruurta Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo masuuliyiin kale kaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya aadan Cismaan qooshe la taliyaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubaland oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada ayaa bogaadiyay kulanka aqoon kororsiga ahaa waxaan u mahadcelinayaa madaxda iyo masuuliyiinta ugu hore dowlada federaalka ee wasaaradda haweenka iyo dowlada federaalka Soomaaliya oo ayadana noo sahashay in aan meelahaas kala duwan ka imaan halkan isku imaano muddo 4 maalmood ahayd aan review gareeyna dokumentiyada kala duwana ha noqoto NAP National Action Plan ki ha noqoto maxaan ku dhahaa CRC-gi iyo presentation-ada kala duwana waxaan ognahay maanta markaan halka ka galbanayno 8 qodob meesha wax noo marayaan qodobkaas aan la galbanayna Soomaan waad mahadsantihiin howlwadeenada iyo dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda ee ay ugu horeeyso wasiirad Xaniifa Faaduma Maxamed Cali agaasimaha waaxda caruurta iyo qoyska ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka soo qayb gashay kulanka ayaa ugu mahadcelisay doorka ay ka qaateen ka soo qayb galayaasha qabsoomidda barnaamijkan qorshaha qaran ee ilaalinta caruurta Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyada ka hortaga askareynta caruurta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qayb galayaashi sida weyn u shaqeeyay 4 maalmood ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada dadka nooga socday gobolka Banaadir ardaydii oo ka socotay social worker iyo wasaaradaha safka hore oo ka tirsan ayaga gudiga u dhisan waxa ay raaxo ga shaqeeyay ilaalinta caruurta sidoo kale waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo dadkii ka socday howlwadeenada wasaaradda haweenka oo ugu horeeyo maxamed deeq runtii iyo nuun zahra kulli dhamaan hal uma sheegi karo oo aad Xaniifa Maxamed Ibrahim wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ku dadaali doonto ka hortaga askareynta caruurta Soomaaliyeed waxaan ognahay dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed haysto ee dalkeenu ku dhahan caruurta waa mustaqbalka dalkeenu waxay ka mid yihiin hantida dalku u leeyahay sidaas darteed waxay ku jiraan caruurta waxyaabaha ugu muhiimsan oo ahmed gaar ah u leh dalka dalkeenu guud ahaan waxaan laga maarmaan inaan runtii aan siino waqti iyo inaan ka fikirno mustaqbalkoodii iyo sidaan u horumarin lahayn iyo caqabadaha haysto waxaan ku faraxsanahay inaad review ku sameyseen ama aad dib u eegis ku sameyseen qorshaha qaran ee caruurta aana isku keenteen fikradihiina insha Allah waxaan anagana reportkiina ayaan dib u eegis ku sameyn doonaa aan akhrin doonaa anagoo markaas u aadi doono dhanka iyo fulinteeda insha Allah Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Soomaaliya ayaa wado dadaallo lagu dhameystirayo qabyo qoraalka qorshaha qaran ee caruurta Soomaaliyeed Muuse Cismaan Abtow Televisionka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho